daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadla haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo. Dagaal culus oo caawa ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee halkaas isku fuud saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Al-Shabaab, halkaasina saraakiil sarsare ee Al-Shabaab lagu xasuuqay. Dagaal xoog leh ayaa caawa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaasi jilbaha laysku laabtay. Al-Shabaab ayaa waddada u galay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo mariyay deegaanka lagu magacaabo Cumar Dheere ee dhaca duleedka degmada Afgooye, isla markaana aad u hubaysnaay kolonyo baabuurna ahaa. Ciidamada ayaa la sheegayaa in ay ku wajahnaayeen deegaanka Sabiib ee isla gobolka Shabeellaha Hoose, kadibna ay weerar jidgal ah ku qaadeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamadan oo ku wajahnaa Sabiib ayaa la sheegayaa in ciidamada xoogga dalka oo halkaasi joogay ay sii badin rabeen, isla markaana Shabeellaha Hoose laga xureyn rabay ciidamada Al-Shabaab. Dagaal socday in ka badan saacado ayaa caawa deegaankaasi ku dhex maray labada dhinac, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan ilaa hadda la xaqiijin tirada rasmiga ah ee ka dhimatay Al-Shabaab. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa dhaawacyo laga soo qaaday, isla markaana la keenay Afgooye. Al-Shabaab ayaa dadkii soo weerarka soo qaaday saraakiil u badnaa la sheegaya in meydkooda halka uu tuban yahay. Inta uu socday dagaalka, ayaa askar ka tirsan ciidamada dowladda waxa ay gurmad ahaan uga baxeen degmada Afgooye, waxayna halkaasi ka soo qaadeen askar dhaawaca oo ay waxyeelo ka soo gaartay dagaalka, kuwaas oo ay soo gaarsiiyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa dib ugu ruqaansaday deegaanka ay ku weerareen ciidamada dowladda kadib markii looga awood batay dagaalka caawa ka dhacay deegaanka Cumar Dheere, waxaana la sheegayaa in ay dib ugu laabteen deegaanka lagu magacaabo Baacow oo aan ka fogeyn deegaanka uu dagaalka ka dhacay, kaas oo kolkii horeba ay kasoo weerar tageen ciidamada Al-Shabaab. Shabaab ayaa waxay isdhahayeen in ciidamada kolonyada dowladda ay yihiin kuwa tayo yar, isla markaana markii ay weerarka soo qaadeen ay ogaadeen in halkaasi ciidamo xooggan ay jiraan, isla markiina dib ayay u gurteen halkaasina saraakiil sare lagu xasuuqay. Weli ma jira wax war ah oo kasoo baxay dhinacyada caawa dagaalamay ee Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo sida aan xogta ku helnay weerar jidgal ah lagu qaaday xilli ay ku sii jeedeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Sabiib iyo deegaanna kale ayaa horaantii saddex isbuuc ka hor halkaasi laga xureeyay ciidamada Al-Shabaab, isla markaana aad loo xasuuqay, ayaa hadda waxaa la rabaa in xoogga laysugu geeyo Shabeellaha Hoose, halkaasi oo Shabaab dhaqaalaha ugu badan iyo taakuleynta ay ka helaan, isla markaana meeshaas naas nuujinta ah laga soo afli jaro. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wacad ku maray, ama taliyaha cusub ayaa wacad ku maray, in uu gebi ahaanba soo afjari doono ciidamada Shabaab ee halkaasi ka kulumaysanaya. Halkaa naga daawanaysaan waa calansida media, fadlan subscribe saaro gumbaylka furo haddii aad nagu cusub tahay. Gumbaylka furo.